waxay tahay bal in wax laga qabto wax lagu soo kordhiyo cadaalad dalkan tayadiinana la dhiso marka maadaama oo isxilqaanka iyo tawaruca la idinku tababarayo idinkana waxaa la idinka rabaa sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan inaad uga faa'iidaysataan inaad qayb ka noqotaan tababarka idaan ka noqon dhagaystayaal iyo arday maadaama ood aqoontii leedihiin waxaa halkan la idinku barayaa ma aha aqoonta sharci waad soo barateen jaamacadaad uga soo baxdeen inaad aqoontaa leedihiin baanu aaminsannahay laakiin waa xirfaddii xeraalyanimo aad ku gudan lahaydeen shaqadaas xirfaddaas weeye waxa halkan lagu baranaya xirfaddaas barashadeeduna waxay u dhacaysaa qaab talantaaliya oo idinka iyo tababarayaashu dhammaantiin aad ka wada qayb qaadanaysaan kalsooni weyn baan ku qabnaa inaad wax badan oo fiican aad ku soo kordhin doontaan garsoorka gaar ahaan xafiiska xeraaliyaha guud aad ku-xigeenada ka noqoteen ilaahayna taas baan idinka baryaynaa marka waxaynu isku ognay insha allahu tacaala shaqo wanaag alla ka cabsi hufnaan karti xilgudasho iyo tababarkan oo sida ugu fiican aad uga faa'iidaysataan kadibna aqoonta aad jaamacadaha ku soo barateen iyo xirfadda aad halkan ka hesheen aad hadhow shaqadiinna ku dabaqdaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin mar labaadna waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo tababarayaasha halkan tababarka ka bixin doona oo dhahdo ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo shaqada mutadawacnimada aad qabanaysaan insha allahu tacaala aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin tababarkiina waa inoo furan yahay